دكتور علي معو اويس ايه شرحات كبحيي دباتده اوليه هاي حانونك ثيرودك عبد الله احمد علي ايه نيروبي كصدري واركان وفافاسم دكتور علي معو اويس اكو تقاسيو درده قود غارهان عدورده وركو جيرتا ايه واحا وكهد لي عدورك ثيرودك واحا ونسيده وكلا شرحات وكبحيي قيبها كلا دوان وككو بني هاي ايه سيده وكلا سامين بدني هاي عدورك ثيرودك بسم الله الرحمن الرحيم marka uu wareysay halkaan waxaan rabaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda qasatan reer Kenya oo waqtiga haadir la joogo inaan salaamoon ilaahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka taas ka baxno waxaan rabaa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qasatan reer Kenya inaan u sheego aniga waqtiga haadir inaan joogo magaalada Nairobi xaafada Eastleigh 10 street Bawavis International Hospital Bawavis International Hospital wuxuu hayaa dalmadii meesha lagu dhali lahaa wuxuu hayaa meesha lagu qali lahaa waxaan haynaa mataqaana meeshii ICU ama HDU emergency aha waxaan haynaa xagga wadnaha baaritaankiisa xagga caloosha baaritaankeeda xagga mataqaana sambabada baaritaankooda dhiig karka iyo sokorta aan meesha ka baqneen kulli waa la baari karaa meeshan wax walba waa diyaar marka Soomaaliya ku soo dhawaada wax Allaah la adaneeyso waxaad ka helaysaa meeshan annaga Soomaalida ugu talagalay ku soo dhawaada leenahay intaas markaan ka baxno waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo cudur la yiraahdo thyroid la yiraahdo cudurkan thyroid la yiraahdo waa cudur adag runtii aan wanaagsaneyn laakiin haddaan kasin aadan garanin dhibaato badan ku geysan kara thyroidku waxa la yiraahdo horta muxuu yahay حجيبه كجرا محم شغلي زي محيطه هرت التاير وتكلون ده شو كجرا قوم بقى هاي إسكليين سو مالي ده قوم ما أهلك وماش عن قنجر كجرو ومهمة هدو كأقل دمو دل ماذا وياك أقل دم إيسا هدو كأقل دمو ودنا هاجا دبات عجارة هدو كأقل دمو إن ده هاجا برنان كي وصاب حيان هدو كأقل دمو نيرفو أذيرن نيرفا كجلاية marka cudurku waa cudur aad iyo aad u adag oo la yareysto aan la garanin boqolkiiba boqol dhaqaatiirta ma gartaan maxaa dhacay dhicidka fiirinaysaan ma jirin haddaad timaado wadnaha leegahay aad tiraahdo wadnaha unbaa laga baarayaa thyroid cidka fiirinaysa maale haddii aad tiraahdo boga leegahay boga unbaa laga fiirinayaa wax kale laga fiirin maayo haddii aad tiraahdo sababka leegahay sababka laga fiirinayaa wax kale laga fiirin maayo marka waa saas marka cudurkan wuxuu kala baxaa saddex nooc saddexdaas nooc midna waxaa la yiraahdaa high thyroid midna waxaa la yiraahdaa low thyroid midna goiter la yiraahdaa high thyroid ka hadii aad qabto waxaa lagu gartaan shaqo habeen iyo labaatan maalmood waa sabeen iyo maalmood waa soconaysaa maalin iyo habeenba madha ma daalaysa daal male wax male waa iska wadna garaac fara badan waa dareemaysaa cuntaa daldalaysaa laakiin wax inaad caatooda maahan cayli maysid kan sareysaas lagu gartaa kan hooseeya adoon waxba cunin ayaa iska cayilaysaa sariirta ka kici maysid fadhiga kama kici kartid waxaa kugu dhacaya ma aragtii inaad dhaqaaqi karin ba adiga dhan caajis gacna dhidid iyo luga dhidid iyo waxyaalahaasa ku imaanaya kan kaloo saddexaad goiterka la yiraahdo halkaas ayaa soo buranaysa oo bura ka imaanaysa kulli waa wax la baari karo wax laga qaban karo hadday burada soo weynaato qalitaan baa la sameeyaa oo waa la saaraa haddayna soo weynaan sida meeshada lagu baabeyn karaa haddoo alla idmo ilaah adawa haya caafimaad alla haya marka cudurkaas thyroidka waxa laga taxadaraan leenahay abdullahi axmed cali telefishinka somali cable nairobi